سيدي مانتي روتي بهاد اللعيد اقيم اللعيد اشرفت اللعيد يوسف حيين بيرتو حريدة سجلت دمير بن سلامية يمسولين تولي وحا هاد حروت التلفزيون كسي بي اي يقولوا سوغان افيك قبل كبرد الشيح ورور كاكا ورساسات كاكا سودو ميركو كوباد حسين ادبن روي حروت سي بي اي بن سلامية وبنت بضح برامبا انا ادي ادبن روي وحن دوني ان كهلو لبو تشيدو انا قلت لك علينا ان مانتا دنيرة عمال murti somaliyan aan u sheego jidada kowaad waxa weeyaan waxaanay maanta dad muslimiina wuxuu ilaahayna siiyay nabad nabadaas oo aanu maanta aan ku waarnay somaliland sadex sano in ka badan ay tirtay waxaan u sheegay maanta dhalinyarada sare somaliland inay nabad ilaashadaan nabadu waa la marmaan mar walba waxaan u baahanahay inaynu nabad ilaashano waxaan aad iyo aad uga digayaa aan komishiga doorashada qarankana aan u sheegaya in ragga qoryaha sita ee maanta khalkhalinaya amniga ee calaamanta xiran inay de talaabo sharciga waafsanay ka qaadaan ciidanka booliskana aad baan uga maanaya aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan doonayaa inuu kala ka faa'iideystaan doonayaa in aan dhamaan taageerayaasha ururka ka arugu mahadceliyo sidii maanta dhawtada baaxadda lahayd ee qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ay soo buuxiyeen beerta xurriyadda sagaalka degmada aad baan u salaamayaa iyo mas'uuliyiintooda waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hoggaamiyahayga marnaha gudoomiyaha gobolka Marajeex ee kambeega qaranka mudane maxamed ibraahin qabiye tire oo uga garbaxay gobolka Marajeex sida cududiisa taageernimo ugu muujiyo ururkaasada ka waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha ee ururkaasada ka mudane maxamud xaashi cabdi iyo dhamaan ee haldoorkaba ee ururkaaba aad iyo aad buu salaamayaa waxaan doonayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad buu ugu celinayaa dhalinyarada war inaga amniga ku naaloona inaga amniga maanta ku seexana inaga amniga ku soo kacna marka dhalinyaray maanta xisbiga talada haye madaxweynaha musabbixii uu ka garowdankayay u dhacaya boqolkiiba boqol maanta waxba uma hadhin sababtoo ah in maanta amnigeena aynu xisb si dhacay ama madaxweyne si dhacay in amnigeena aynu ku carqaladeyno ma qurux badna waxaan leeyahay dhalinyaradana ka waan tooba iyagana way ku ceeboobeen wala arkaya maanta oo de maanta dhalinyaro calan siito calanka kulmiye siito oo de maanta rasaas siito ama qoryo siita horta way ka qurux badnayeen oo de maanta inay kambeenkooga si qurux badan dhameystaan bay ahayd laakiinse waxaan leeyahay dhalinyarada kale ama isbahaysiga ee wadan iyo kaaba inaynu ka waantoobno inagu waxaynu amnigeena aynu carqaladeyn ku keenaya inaynu iska ilaalino sababtoo anagu maanta haddaan ururkaanay waxaan jecelay Soomaaliland mid waxaan jecelay Soomaaliland dunida laga bartay waxaan jecelay inaan maanta Soomaaliland madaqada geeska Afrika ay maanta dalka ugu qiimaha badan leh ugu amniga badan leh noqon insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ay warbaahinta CBA oo maanta aan ugu soo booqday xaruntooda ee guud aad iyo aad baad salaamteen oo salaam filishnuuciye ayaa ururka ka inuu soo bixi doonaad ka qabtaa wallahi boqolkiiba boqol ururka waa urur isku kalsoon maanta hoggaamiyeysa ka dhex muuqda arkaysa ugu horeeyo gudoomiyaha ee ursaasadka mudane maxamed xaashi cabdi ee qabiye tire maxamed siciid maxamed jaamac ee jamaal xidhmaan maxamed habiib de dhammaantood oo hadoor ee khadra xaji geedo maanta aan ogeyn markii maayirka gibiil ka hayd qiimaha ay lahayd ugu waana haweenka ugu horeeyay maayirnimo noqotay ee Soomaaliland ayaa maanta ku jira oo maanta haweenkii halka ugu fiican buu ka siiyay ee ururka marka waxaan leenahay ururka waa urur dhalinyaro waa urur haween waa urur maanta Soomaaliland lagu ay ku madoobeen marka anagu sare Soomaaliland waxaan u sheegaynaa ururka inuu yahay iftiinkii Soomaaliland qaanta isbahaysigu ma soo saari doonaa mashruuc hadii waxaan arko ha boqolkiiba boqol waan hubaa waanan aaminsanayn
ما أنت دلكو حبي سبدل سبدل كنا ما أنت نقدر نيرا وباهن إن ما أنت سبدل سمينه سوين لأن واحد وباهن تين إن ما أنت من نمو يقرن سيجرة يهرمر يكون على إن شاء الله هاون هو إن شاء الله وجريسني إن صدق حيت ما كنا فون بروحي كده من أحمد حيناها مدرع عبد الرحمن عبد الله عر إن شاء الله ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي الكود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غايقا حفيز كايقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121